يسد مصعنا سوحاس وين تشوج سابع نقول سهادة هذين لجوج جلين هدي قال هذا عديسان لكن من مدو إن الجلسان هو لجوج جلي يا هدي هدي الجلسان أرين تاس أرين كوميشن لقى برتين يا أرين سيستم كوميشن كام إذا مباه هبا لباه رمض بقدر كان كان سنة يا وح كان سنة يا أما إن دورشيد الدبلوماسي أما وح كان سنة يا إن قلب دق دقة أن لا فكرن أن لا تسكرن إن تلا كانوا دورشيد مرك لجوج قبته لا سكوا قبصدو أقول قف عد كست أو مشي ذي لجيا ماكو كحو ما هذا أي مرن أي بوق أي ككانتو هل كا أي كذا لا تبوق سومالي لأن أنا كبد حكرين أو أمدنا أنا بروفيسور سيدا هذا كذا وارد سي كمشك دورشين كو وحي هراو شيئين إن نظام كان هديو سعون ويو إن كتجيان أو سيدا هراء لوجل يو دورشين كا مركام يعني هين إن كمشك دورشين كتشانس لصيبه بالهدي هاي قاب عصب أو أما قلب عصب لوجل كذا دورشدا إن تشانس قال الصيام يعني هين دورشدا هنا أمضي دورشة وهذا كش حتى اللي بدي يسقور سنة أي ما واحد يسقور سنة اسمير سنة دورشدا كده هل كان سلام مرة كميش كده دورشة كقارن كمان تشوجا هذا لبس سنة كل واحد بيشوجين لبس سنة ذا أي فريان محق منين محق قلب كان مالنت أي مادين وش أي وش قيم وايد إنه شقيه محق قلب كان مالنت أود البن وايد محق كان بيشن مي بالكهر إنه إيران قلب كان سنة مانت استعماليا oo umad diba doorasho u dareertay oo dadku ma maskaxdooda doorasho ay tahay maxaa keenay maxaa ku dhaliyay ma habeen ba ku riyoodeen dawadiyal waxa hadda barbarkay ku sugan professor mubarak r oo kamid sharciye qaanada waaweyn ee somaliland professor ayaa ku soo dhawayn inuu goreen maalmihii ugu dambeeyay somaliland waxa murankeedu ka taagnaa nidaam cusub oo komishka doorashooyinka somaliland ay sheegeen inay doorashada ku qabanayaan nidaamkaasi waa nidaamka indhaha oo komishku ay sheegeen inay doorashadan hadda ay ku qabanayaan bal suuragal ahaan nidaamkaasi suuragal ma tahay in doorashada hadda lagu qabto horta qodobkan oranaya qalabka indhaha lagu qabto imi kuma soo bax horumeynaan ogeyn doorashadiina ummadii doorashay wada gashay xataa labadii isguursanayay ayaa ma waxaan isguursanayna ismaarsanayna doorashada kadib halkaas sala maray waan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland inuu runtii uu qaybtiisa ka soo baxay lacagtii uu qorsheeyay in go'aamadiisa ay soo wada baxeen madaxweynaha waxba inoogu ma harsana waan ugu hambalyeynaa ismaanta komishanka fadhida shan qodob ma kan eego in qalabka indhaha lagu galo doorashooyinka sanadkan lagu galaa suurtagal ma qodobka koowaad waxa weeyaan waa timing waqtiga weeyaan in time kan aynu taaganahay maanta doorashada waxa ka harsan afar bilood ku dhawaad ayaa ka harsan maanta muddada ay ra kooban ay ka harsan qalabki indhaha in lagu suurtagal ma tahay in lagu galo doorasho maaha sababtu waxay tahay bal waxaan isweydiinaynaa inagu qalab indhaha waynu ku galay diiwaangelinta markii lagu galaayay qalabka indhaha la sameynayay proseskii la maray imisa fil sayr u qaatay wuxuu qaatay laba sano qaato laba sano laga shaqeynayay diiwaangelinta in qalab indha loo sameeyo lagu galo waxay ka soo bilaabatayna markii ugu horeysay feasibility study baa la sameeyay waliba company baa la siiyay feasibility study muku soo dhamaaday ayaa waxa la sameeyay wixii ka soo baxay iyo sample baa wax loo diray jaamacad Mareykanka ku taala Notre Dame University jaamacad Mareykanka ku taala ayaa loo diray war feasibility study iyo sample ayaa loo diray Notre Dame University iyadoo way analyze kareysay report la yaab leh ka soo saartay waqtiga qalabka indhaha diiwaangelinta lagu galaayay iyadoo la waa lagu gali kara reportka markay soo saartay ayaa hadda markaas la sameeyay tenderki iyo in maxaa cid qaban lahayd la tartansiiyay tartankii cid ku soo baxday markii la siiyay barnaamijka ayaa iyaguna haddana sameeyeen ay soo direen sample intay sameeyeen ayay soo direen muxuu ahaayay in qalabkii soo direen wala taskiree bikil taskiree dib loogu celiyay waxba ka xumaaday haddana way soo celiyeen haddana dib baa loogu celiyay muddo kadib markuu hagaagay ayaa lagu goray dhaatadii kadib baa lagu tirangiray dadkii sameeynaayay kadib baa diiwaangelinta lagu galay process laba sano qaatay ayaa qalabka indhaha ee diiwaangelinta lagu sameeyay maanta diiwaangelinta labada sano qalabkeedu qaatay ayaa waxa rabaan komishanka doorashooyinka inay raahdaan afar bilood baan qalab doorasho oo tii hore ka culus sababtoo tii hore nambarka xataa qalabka la soo iibinayay uu ka koobnaa tan maanta qalabku xataa waa ka badan yahay ay maatina leeyihiin la afar bilood ayaan ku qabanaynaa qalab indhale aan ku rakibinaa ku hagaajinaynaa waxaan u arkaa arintaas inaanay sax ahayn oonay suurtagal ahayn afar bilood in qalabka intaa leeg in muxuu ahay lagu dhammaystiro inaanay waqti ahaan suurtagal ahayn
أو قلبكي إن لتسكريو إن دات كلا تبابر إن لسو إيبيو إن وربرحينو صحة لغا دياريو وحيلا لايبكو وحا كميدا بريغا ريبوتكي أي سوس عارتي جامعادا رن محاهاي إن روتردام يونيفرسيتي أي كقورتي قلبكا إن داها سوماليلان أدو عجيبوها إميك وبسوت كود كيلي كرتا سيو أماني سوماليلان قلبكا إنو كوه اللي خنتي محا مقع إن ما تلايرادو وحيرو ديك دقو كغارسينا إيالا سمينيا waxaan arkaa arintaas inaana suurtagalayn waa qodobka koowaad qodobka labaad wuxuu yahay haday u suurta gashaba odayaashu haday dadaalaan 4 ta bilood qalab ku keenaan maxaa dhacaya waxa dhacaya qalabka IT-da la yiraahdo sidii sabab isku haleen male qalab aad ugu tala gashay si fican u jabisay ma ka goobti la geeyo xumaanaya tusaale fiican waxay noogu ah qalab baa jira hadda indhaha ah oo inoo soo iibisay Taiwan inoo soo iibisay oo 2 milyan ay ku baxeen qalabkaas maanta gabi ahaanba waa tooris waana laga tagay qalabkaas qalabka maanta lama isticmaalayo waana la iska tuuray qalabka meel baa la iska tuuray markuu shaqeyn waayay kombuyuutaradu shaqeyn waayeen baalkii powerku u shaqeyn waayay shandadii u shaqeyn wixii oo dhan ay noqdeen waxaan la isticmaali kareen qalabkii 2 milyan ku bixana Taiwan bixisay halkaas la iska dhigay maanta waxa laga hadlayaa waa qalab cusub ما هقلب ماشي ما أنت يلا لقى ما هلا يوح لقى هلا يا قلب عصب كميشك ودل بنا يان أو إمك أي بلاو يان إني سوء بيان أو تندر كيس يبروسيس كيس هذا لب بلاو يو أي لقى هلا يا ما دام قلب كل لبد مليون كوب بحي وشقين وايم صور دقلب بيت قلب كان كلام مركل سوء بيو أو أي كوب بحي أفر مليون إسنا ما لك ما كلا كرا إنه ما ضاع كرتا وهذا عكرت مركل جوبه لقيو goobaha qaar inuu shaqeyn waayo laga yaabaa maadaama muddada lagu train gareey dadku aad u yartahay oo maanta 4 bilood oo kaliya doorasho ka harsan tahay qalabkii si fiican aan loo taskareyn oo waqti aan loo haynin waxa suurtagal qalabkaas sidii la rabay inuu shaqeyn waayo bal marka waxaad ka sheekaysaa qalab dhan oo 4 milyan ku baxeen oo la keenay doorashada la keenay oo goobaha qaar u shaqeyn waayay dadka qaar maxay dareemayaan marka maxaa ka dhalan kara maxaa qalaas ka dhalan kara qalabka noocaas ah saadaarada qalabka xataa haday dadaalayn soo iibiyaan in lagu shaqeeyo way adag tahay su'aal kale waxa ku sii ah Kenya waa dawladda aad weyn adag tihiin ay naga horeysa markii ay qalabkan isticmaalaysay 700 oo kaliya ka suurta galay intii kale waa fashil maanta wadanadii waaweyn baa ku fashil maaya qalabkan isticmaalkiisa marka inaad tiraahdo anigu 4 bilood gudahood baan qalabkan noocaas ku rakabayaa ku shaqeynaya way runtii waa sheeko adag qodobka waxa ka sii daran waxna muhiim ah komishanka doorashooyinka qaranka maanta jooga hadda 2 sano ku dhawaad bay joogeen laba sanada ay fadhiyeen maxay qabanayeen maxay qalabkan maalinta iimaadeen ay wa shaqeyn waayeen inuu shaqeeyo maxay qalabkan maalinta u dalban waayeen maxaa keenay bishan may bil ka hor inay yiraahdeen qalabkan saano maanta la isticmaalaya oo umaduba doorasho u dareertay oo dadkuba maskaxdo doorasho ay tahay maxaa keenay maxaa ku dhaliyay ma habeenba ku riyoodeen ilaa waxan waa in rib waa in la sameeyo su'aal ahaan ma kala raba in wax la qabto waa in la isweydiiyaa qodobkan xagga ka keentay nimankii doorashooyinkii aanu soo qabanay nimankii international muxaahaye observeriska ilaalinayay ee ribootada ka soo saaray cid ku tala bixisay waa in la keeno qalabka noocaas ma jiro stockholderiskii ay khusisay hawshan oo xisbiyada qaranka ah cid ku talisa ilaa hadda ma hayno fadhigoodii ugu dambeeyay ay ku wada fadhiyeen komishanka kumay talin 8 bay hayeen oo hal qolo oo kaliya ayaa tiri lagu qalabka hala keeno intii kale dhawaa xeerada suurtagal ma aha iyadoo xeerka u dhigay qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinku komishanku inay la taltalada iyo is-afgaradka dhammaan ay la wadaagaan muxuu hayay xubnaha stakeholderiska ee soo diran xisbiyada qaranku iyo urudu haddana iyadoon la isla qaadan keligood baa go'aan ka qaatay marka go'aankani keligood qaateen ee dadka khuseen aanay kala tashan hay'adihii internationalka hayay warbixinada ka soo qoray Soomaaliland aanay ku talin keligood ay rabaan iyada la fikirayo su'aashu waxay tahay ay bilka horna ay keenaan xagee ka keenaya ku dhaliyay maxaa sababay sababta waqtigii hawshaal ma taagna maanta doorasho in indhaha lagu galo way fiicantay waana taageersanahay laakiin su'aasha la isku haysta ma aha indhaha iyo wanaagooda waxa la isku haysta suurtagal ma tahay doorasho ay 4 bilood ka harsan tahay in lagu galo maxay qalabka indhaha su'aal kale halkan taagan baa laga yaabaa ayaa jirta laga baa inay komishanku yiraahdaan war xeerka doorashooyinka ayaa arinta anaga la amraaya oo qodobka 118 ee xeerka doorashooyinka ayaa waxa uu leeyahay qofku ma ku doorashada galaayo goobta markuu joogo waxa ilaaha lagu jeegareynayo lagu eegayo in wixii sax yihiin waxa kamida qalabka indhaha kamida xeerka sheegaya waa laga doodaa inay keenaan
لكن دوتا وحكوا هرمانيسا ملا آخر ذن قذب كالأورنايا بقول إيه سيداد حرك الدور شوي كملا آخر ذن فقردي سشانات يتيزي لحد ملا آخر ذن أو محي دقيان وحي دقيان كوميشك الدور شوينكو حق وحي وليهن حر نظاميكو سو ساريان أقب كالو استعمالي الدور شدا إيه دروفها الدور شدا إنو كهبون يهي دور شدا دروفها قلب كهبون أنتيسا أيه كسو ساري حر نظامي qalabka ku haboon bay geynayaan qalabka qaar way ka dhimi karaan way ka yareyn karaan way ka deyn karaan qalab qaarna way ku kordhin karaan marka markasta qodobku wuxuu sheegayaa duruufaha doorashada ku xiranta qalabku qalabkan meesha la geynaya waa waxa la isweydiinaya duruufaha doorashada marka loo eego suurtagal ma yahay qalabka noocaas in la keeno qodobkaas la akhriyo qodobka marka la akhriyo maxaa ku soo baxaya waxa ku soo baxaya duruufaha doorashada marka la eego iyo muddada ka harsan qalabka indhaha la isticmaala شرع ما نقول إيش صار قذوك بقول السديد فقرد إذا لحد ما نشيء جيسا تاو حكوا رعايا قذوك كان إنه كهل لنا بقول السديد طبعا الشيء جي إن ده إن لجوج جلايو ما يمكوا صباح بس حير كان بكو قرية ولي جيبوا وتشير حير كي هراء الدارشة أو كقرنا سؤال واحد محله في لون واي دارشة ده هرا كمين أنجلين كوي كوري كمين أنجلين محاكنا محاها إن ما تلا إرادة وحلو في لون واي قذوك اللي حبة لرعايا أرنايا ظروفها الدارشة ده كم حبانا adama durufiha aanay saamaxayn si aad darteed ee komishanadii horan iska ga dhaafay sababtoo qodobkaas la la eegaya marka in maanta la yiraahdo qodobkaasana amraaya waxa meesha ku hor yaala qodobka kale durufaha sheegaya kaasad la akhriyaysa maadaama la rabo doorasho in la qabto marka sa qalbkeeda durufaha jira ayaa la eegaya bal waxayna soo maray iyadoo diiwaan gelin dhan la qabtay oo meel la saaray in stakeholders ku isku imaadeen yiraahdeen diiwaangelinta hala laalo diiwaangelintii baa laga tagay sababtu maxaa ahayd duruufta doorashada la eegay waxayna soo maray iyadoo diiwaan gelin la sameeyay boqolkiiba 30 ay soo baxday diiwaan gelintaas inay laba jeer la codeeyay haddana la yiri iskeed haddana sidaa lagu galo iyadoo 30 boqolkiiba 30 ay tahay ku celcelin la yiri haddana duruufaha jira awgad sidaa lagu galo iyadana wayna soo martay qodobka inta raacaya wax weeyaan maanta guddida doorashooyinka qaranku waxa ay ku hawlayeen hadda ay hadda wadaan qalabkan sida u keenay lahaayeen iyo hawlahiisa qalab kan lacag 4 milyan ah ayaa ku baxaysa 4 milyan ku baxaysa xagee laga keenaya xukuumada tiranaga bixinayna waa si fiican laakiin ilaa hadda xukuumada lacagta laga hayo waa 5 milyan qalabkan degdeg baa lagu baahayay waxay keensanaysaa komishanka lacagta ay hayaan inay ku isticmaalaan qalabka oo doorashadaan ay ku isticmaalin qalabka hadii loo isticmaalo muxuu hayaa lacagta taala lagu isticmaalo sabtiisa degdeg baa lagu baahanyahay oo leeyahay hadda hala gala hawshiisa tenderkii hala sameeyo oo la galo su'aashu waxa taa lacagta doorashadu meedo 5 milyan baa xukuumadu bixisay shaqalaha miisaaniyadda ku jirtaa inta kale wali lama hayo marka macnaheedu waxaan waxa ay iman kartaa in qalabkii inta la soo yibiyo doorashada iyo aan si fiican loo qorsheynin maadaama lacagtii aan la wada haynin kadibna doorashadu soo dhawaato kadibna la yiraahdo lagama gaarsiin karo maadaama qalabkiina la dalbay oo qalabkiina uu soo socdo oo hadda la rakibayo doorasho lacagtida aanay dhameystirnayn waqtigu kooban yahay lagama gaarsiin karo doorasho dib loo dhigo xaqiiqadan idin sheegaya qodobkan indhuhu wuxuu keensanayaa doorashada in dib loo dhigo laba arrimood buu qodobkan keensanayaa wuxuu keensanayaa ama in doorashada dib loo dhigo ama wuxuu keensanayaa in qalab degdeg ah oo laga fikirin oo la taskareen inta la keeno doorashada marka lagu qabto la isku qabsado oo qol qof cid kasta oo meesheeda la geeyo marku ka xumaado ay muran iyo buuq ay ka keento halka ay ka dhalato buuq Soomaaliland aanay ka bixi kareen oo ummadana aanay rabin ka dhalato labadaas baa suurta galaan qodobka waxa ku raacaya komishanka waxa isla qaateen qalabkan in lagu jijaabinaayo lagu isticmaalaayo goobaha 1000 cod ka badan hadii la yiraahdo goobaha 1000 cod ka badan baa lagu jijaabiyaa oo la raacaya su'aashu waxay tahay laba tuulo isku dhow ayaa midna qalabka lagu isticmaalaya midna aan lagu isticmaalin taasina waa cadaalad darada aabaheed weeyaan in system laba system hal system laba meelood isku mid ah qolaba si loogu doorashada ay u gasho cadaalad ma noqonaysa buuq weyn oo kii hore ka darana way keenaysa isku soo duudub in indhaha iyo in doorashada ay fair iyo ay noqoto cadaalad oo si fiican loo galo waa mid aan aaminsan qofka sanaaminsan yahay waxaan kaloo aaminsanahay doorashadeenan dowrkan aan gelinaa kuwii hore way ka darantay xasaasiyad bay wadataa xasaasiyadda wax kasta oo dhaawici kara waa inay ka fogeyna dad badan baa maanta aaminsan qalabkaasi inay xukuumadu si gaar ah uga faa'iideysanayso
حديد دت كاسي هدو أي من مدو أركان واحد نقانا سقيل بيو نقانا يس أنا واحد قباقيل كسهل صاحره واحد كسوم من مدو كيني ماشي هلا كسعره دور الشدي أي نقانا حرتي حلال كين هاي نرد سنو أنت أي نهاي سنو أي نكو قلا إن ده أنا وقت بيرو هاي سنة يدور شو ينكر دم بيه قرشة هلا سمايو قرشة صح نص مسنو دور الشدي صح أو مع الندي هدي وضتنا أنا أدير قرون مستقبلك لكن ما دام ما أنت وقت وين هايو suurtagalna aanay noqonin waqtiga koban in lagu in qalabka lagu keeno oo lagu isticmaalo doorasho sax lagu sameeyo waxa hor laha wariyay inaan dib kale yeynaan keen commissionka waxaan leeyahay commissiono wadadaalisan laakiin sa arin dib keeni karta oo madmado gelin karta doorashada oo buuq dhalin karta inad ka fogaataan ba fiican waxana xaqiiqo ah qalabka aad keenaysan processka saxda sharciga hadeen oo loo marayo ما ها واحد لقول ده ما يستري كرو أفر بلاد جدوه وقت كبر ضم وقعدنا يا مركز الآن من مدو لوجرين دور شدة مدو أيد أي نيد الجليلة أي وقت جودة إنه قد عضو وهم كمشي كأول الله قلب كبر تاكو تشيا أنت أي ترى هذا إن هدي أي صورت جل ودي وانو تشين إن هدي كلا وان وضينا أنت هسا صح معها كمشي كويحو سوا وديسيشن وقو آمو وانا تايم لاين بقولي واحد كصوت قرشين سان وانا الحديدان ما ها عندها ولقو قال يا قلبك هذه ونشوشين إن هذه وقت كوف اللان وياه يصير مصعنا سواحس وين شوش سابع نقرس هذا هذا اللي لقو قالين هذه قال هذا عند إنسان لكن من مدو إن الجلسان ولقو قال يا هذه الجلسان أرين تاس أرين كوميش الله قبرتين يا أرين سيستم كوميش كام إذا ما باها بقى أن كذا وح كستان بلان بالليل وين لحد ذا مركب وح كوسو كوبيا وركنوا ها عدد بقى أن كنوا ها عدد ومدنا دورشة ودررتها دورشة كل شقيه بروفيسور sidaad hadda ka dhawaajisay komishka doorashooyinku waxay hore u sheegeen in nidaamkan hadii uu socon waayo inay ka tagayaan oo sidii hore lagu galayo doorashooyinka marka miyaan ahayn in komishka doorashooyinka chance la siiyo bal hadii hayaan qaab cusub oo ama qalab cusub lagu gali karo doorashada in chance ka la siiyo miyaan ahayn iyo naka makad commission aatay hadii meesha mabay ban kartaa imika hadii la yiraa maxaa ka dhalanaya hadii waxa weeyaan in qorshihiisa bilaaban soo maaha qalabkii keenan qalabkii hadii israan keenay lacag 4 milyan uu baahan yahay 4 milyan hadii imika bixiyaan doorashada qabanay meesho ka baxaysaaba gabigaaba shaqadoodu waxa noqonaysa qalab inay keenan qalabkaas sida uu wadaana waxa soo galay doorashada doorasho imika soo gashay dib u dhacaysa marka hadda kalmadda aan saxda ahayn ee ka soo baxday weeyaan waxa looga faanay inay raadaan war qalabkaasi doorashadii waan ku qabanayna waan saasan u qabanayna waa qodob cad kuma qabanayna labadaas ma soo u harsan hadii raan ku qabanaynaana su'aasha horta la waxaan taamki ma haysan sharcigu u sheegay ed ku qabanaysan waa maya ma qaban kartaan markaa weeyaan hadii aan qabin karin markaa waxaan dadka been ha u sheegine doorashada qaban lahayd toos u sheegaa